kulanto aan wanaagsan daawadayaal halka anaga la socotaan waa shabeel channel iyo caasimada channel oo aynu ku soo qaadanno wararkii ugu dambeeyay ee caalamka fadlan hadii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso hayl maamin in subscribe ka anagu taageertid si muuqaal aynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid maanta waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka adag ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine dagaalkaasi oo ka socda gobolka galbeed ee dalkaasi Ruushka ee Kaks halkaasi oo ay kasoo gudbeen ciidamo ee militariga Ukraine ee ka tirsan iyo kooxaha hubaysan ee markaasi taageerayo kuna hubaysan qalabka iyo hubka ay bixiyeen wadamada reer galbeedka markala waxaan idin leeyahay soo dhawaada waxaan ku horeynayaa ciidamada militariga Ruushka oo goorsi horeysa sheegay in ay jab xoogan gaarsiyeen ciidamada Ukraine ee gudaha u soo galay qayb ka mid ah gobolka Kaks iyagoona sheegay in ay beegsadeen oo ay dileen ciidamo badan iyo hubkii ay wateen kuwaasi oo ilaa 30 km gudaha u soo galay waddankaasi Ruushka wasaaradda gaashaandhigga ee dawladda Ruushka ayaa markaas sheegtay in ciidamada Raashiyaanka ah ee halkaas laga howlgeliyay in ay ka hortageen ciidamada Ukraine iyo kooxaha tabacsan oo markaas watay gawaarida gaashaaman iyo hubka culculusba in ay kasoo gudbaan ama ay soo gaaraan tuulooyinka sida Tolpino iyo sidoo kale Kolodes iyo in ka badan 30 km ay gudaha u soo galaan xuduudda Ukraine iyo Ruushka ay markaas wadaagaan wasaaradda gaashaandhigga ee dawladda Ruushka ayaa sidoo kale sheegtay in ciidamada Ukraine ee gudaha u soo galay gobolka Kaks in ay ka dileen 1,350 askari in ay sidoo kale ka burburiyeen ilaa 29 tangi iyo 23 gawaari oo markaas ah kuwa gaashaaman warbaahinta Ruushka ayaa sidoo kale soo bandhigtay muuqaalka taangiyada ay wataan ciidamada Ukraine oo markaasii la burburinayo iyo meedadka ciidamo tiro badan oo ka tirsan militariga Ukraine iyo kooxaha tabacsan oo markaasii wadooyinka qaar daadsan. Dhanka kale, tirada dadka ku dhaawacmay gobolka Kaks ayaa waxa ay maanta gaartay ilaa 15 qof sida uu xaqiijiyay gabanaha gobolkaasi Alexey Siminov. Hal madfac ayaa la sheegay inuu ku dhacay dhisma halkaasii ku yaalo halkaasii oo 15 qof ay ku dhaawacmeen waxaana war qoraal ah oo la soo dhigay barta Telegramka lagu sheegay in madfacan ay soo tuureen ciidamada militariga Ukraine Ismilov ayaa sidoo kale sheegay in laba ka mid ah 15 kaasi qof ee dhaawacyada ay soo gaareen in xaaladooda caafimaad ay markaasi haatan liidato dhanka kale ciidamada cirka ee dawladda Kiev Air Force-ka ayaa waxa iyagana ay goorsi horeysay sheegeen in ay ka hortageen 57 diyaaradood ee aan duuliyaha lahayn ee drones-ka oo tan iyo xalayto ciidamada Ruushka ay ku weerareen qayb ka mid ah caasimadda waddanka si Ukraine ee Kiev. Diyaaradahan drones-ka ayaa sidoo kale la sheegay in lagu burburiyay qayb ka mid ah Kiev iyo magaalooyinka ku hareereysan isla markaana aanu jirin wax qasaar ah oo markaasii ka dhashay weerarkaasi tan ayaa ku soo aadaysa xilli danjiraha Mareykanka u jooga dalkaasi Ukraine Bridget Brink oo markaasii sheegay in xalayto Ruushka ay isku dayeen in qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Kiev in ay ku weeraraan diyaarado drones ah oo siday walxaha qarxa laakiin si weyn looga hortagay isagoona ku eedeeyay dawladda Ruushka in ay ku xadgudbayso madaxbanaanida dhuleed ee dalkaasi Ukraine waxaana uu ku eedeeyay dawladda Moscow in ay dulaan aan loo meel dayin ay weli ka wado gudaha waddankaasi dhanka kale madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu maanta sheegay in ay suurtagal tahay in ciidamada Ruushka ay markaasi isticmaaleen markii ugu horeysay gantaalada qaar oo dhowaan ay markaasi ka heleen dhanka iyo waddankaasi Kuuriyada Waqooyi duqeymaha qaar oo ay gantaalo u adeegsadeen oo xalayta laga soo sheegay caasimadda Kiev ayaa la sheegayaa in ay suurtagal tahay in markii ugu horeysay Ruushka ay isticmaaleen qayb ka mid ah gantaaladii Putin uu ka helay dawladda Kim Jong-un. Volodymyr Zelensky ayaa sidoo kale waxa uu qirtay in ciidamada Ukraine markii ugu horeysay weerar lama filaan ah in ay ku qaadeen gobolka Kaks ee xuduudda labada dal halkaasina haatan ay kula dagaalamayaan ciidamada Ruushka. Moscow ayaa waxa ay markaasii sidoo kale xaqiijisay in maalinkii lixaad ee dagaal aad u qarar in ay kula jiraan ciidamada dawladda Ukraine
oo wata hubka iyo qalabka ay markaasi ku taageerayaan reer galbeedka kuwaasi oo isku dayay markii ugu horeysay tan iyo xilligii dagaalkan uu qarxay in ay gudaha u soo galaan waddanka Ruushka qayb badan oo kamid ah koonfur galbeed ee dalkaasi Ruushka ayaa la sheegayaa in shacabkii laga daadgureeyay halkaasina dagaal aad u qaraar oo haatan ka socdo dhanka kale wiilyar oo 4 sano jir ah iyo aabihiisa oo 35 sano jir ah ayaa goorsi hore isla xaqiijiyay in ay ku nafwaayeen diyaarad drone ah oo markaasi ku dul dhacday gurigooda diyaaradan oo markaasi kamid ahayd 17 diyaaradood oo xalayto ciidamada Ruushka ay ku weerareen qayb kamid ah caasimadda Kiev ee dalkaasi Ukraine wiil kale oo isna 13 sano jir ah ayaa la sheegay in uu ku dhaawacmay weerarkan oo ka dhacay deegaanka Brovary ee caasimadda Kiev ama dhanka waqooyi bari oo gaabeegan caasimadda Kiev Volodymyr Zelensky oo qoraan soo dhigay bartiisa X ee Twitterka ayaa waxa uu markaasi sheegay in mid ka mid ah diyaaradaha Ruushka ay ku weerareen caasimadda Kiev in ay ku dul dhacday gurigaasi taasi oo sababtayba in qasaarahan uu markaasi ka dhisho dhanka kale ciidamada Ruushka ayaa goorsi horeysay waxa ay sheegeen inay ka hortageen kuwa Ukraine oo isku arursanayay agagaarka webiga Dnipro ee gobolka Kherson ee dalkaasi Ukraine wakaaladda wararka ee dalkaasi Ruushka ee TASS ayaa waxa ay tabisay in ciidamada Ruushka ay u suurtagashay in ay ka hortagaan ciidamadan walina ay gacanta ku hayaan webiga Dnipro ayna ka hortageeyaan ciidamada Ukraine iyo kooxaha hubaysan ee taageerayo kuwaasi oo saacadihii aynu soo dhaafnay la sheegay in xitaa gantaalada artilleryga ay ku garaaciyeen qayb ka mid ah gobolkan ee Kherson gaar ahaan agagaarka ee webiga Dnipro dhanka kale wasaaradda gaashaandhigga ee dawladda Ruushka ayaa goorsi hore isay sheegay in ay ku guuleysteen in ay burburiyaan 14 diyaaradood oo drones ah oo ciidamada Ukraine ay markaasi soo tuureen iyo 4 gantaal oo ballistic ah gaar ahaan gantaalka nooca Tochka ee UA tacticalka ah kaasi oo isku dayeen in ay ku weeraraan qayb ka mid ah gobolka Kaks ee xuduuda ee dalkan uu la wadaago waddankaasi Ukraine waxaa sidoo kale Ruushka ay sheegeen in ay ka hortageen oo hawada ay ku burburiyeen ilaa 18 diyaaradood oo drones ah oo Ukraine ay isku dayeen in ay ku weeraraan qayb ka mid ah magaalooyinka ku dhow xuduuda ay markaasii labada dal wadaagaan goorsi horeysay ay ahayd markii saraakiisha ku sugan gobolka Kaks ay markaasii xaqiijiyeen in shan iyo toban qof ay ku dhaawacmeen burburka ee ka dhashay gantaaladan iyo diyaaradaha si droneska ah oo hawada lagu burburiyay laakiin se burburkan uu ku dul dhacay dhisme 9 dab ka kooban oo markaasii ku yaala gobolkan dhanka kale madaxweynaha waddankaasi Belarus Alexander Lukashenko ayaa waxa uu maanta sheegay in heegan sare ay galeen ciidamada difaaca hawada ee dalkaasi isla markaana ay u suurtagashay inay ka hortagaan oo ay burburiyaan gantaalada iyo sidoo kale diyaaradaha qaar ee droneska oo dhanka Ukraine ee ka yimid isla markaana soo dulmaray gobolka Mogilev ee xuduuda la leh waddankaasi Ruushka Belarus ayaa shalayto waxa ay sidoo kale sheegtay in ciidamo badan ay geysay xuduuda dalkan uu la wadaago Ukraine kadib markii ciidamada Ukraine ay isku dayeen in hawada waddankaasi Ukraine ay soo dulmariyaan ama ay u isticmaalaan ba diyaarado drones ah iyo gantaalo ay doonayaan inay ku weeraraan qayb ka mid ah gobolka Kaks ee waddankaasi Ruushka waxa intaasi ayaa noo gudbayaa wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhaxeeyo xilli haatan dagaalkan si weyn isha loogu hayo waxaana xitaa la saadaalinayaa inay suurtagal tahay in bilooyinka nagu soo aadan hubka kan ugu culus la isku adeegsado waxay noogeen in horey Ruushka ay xitaa ugu hanjabeen in gantaalada nuclearka ay ku weerari doonaan qayb ka mid ah waddankaasi Ukraine haddii xubnaha ururka gaashaanbuurta NATO iyo wadamada reer galbeedka guud ahaanba ay sii wadaan taageerada ay la garab taagan yihiin Ukraine iyo sidoo kale haddii wadamada NATO ay isku dayaan in weerar ay ku qaadaan qayb ka mid ah waddankaasi Ruushka haatan oo markaasi Ukraine ciidamadooda iyo kooxaha taabacsanba ay gudaha u galeen in ka badan 30 km waddankaasi Ruushka ayaa la sheegay inay suurtagal tahay in hubkan nuclearka markaasi la isku adeegsado fadlan hadii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biireyso haylmaamin in subscribe ka nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid tan ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan